wararka galmudug laga helay ayaa sheegaya inuu soo ifbaxay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgala madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka dhanka ah ahlu sunna. Khilaafka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha galmudug uu culays weyn kala kulmay dagaalkii shalay ilaa maanta ka dhacay gurceel, isla markaana looga dilay saraakiil sarsare, kuwa kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Waxaa la isku khilaafay habka istaraatiijiyada loo wajahayo dagaalka maalin ka hor u muuqda mid lagu fududaaday, si fududna lagu leeyahay askar iyo saraakiil intaba. Madaxweyne qoorqoor ayaa aad u danaynaya oo keliya gurceel oo ahlusana dibadda ka joogto, balse ay noqoto culays, wuxuuna saraakiisha uu ku amray inay dagaalka wadaan, taasoo noqotay mid la isku fahmi waayey. Dagaalkii shalay ka dhacay gurceel ayaa ka duwanaa midkii darraad ka dhacay, waxaana sarkaal walba oo ku jira dagaalka uu ku xisaabtamaya hubka uu wato iyo askartiisa intaba. Waxaana maanta yaraa khasaaraha dhacay markii loo eego shalay wixii dhacay. Dhanka kale, dhawaqa risaasa dhinacyada isku ridayan ayaa weli laga maqlayaa jaamacadaha degmada gurceel, halkaasoo saacadii lasoo dhaafay si weyn uga dagaalamaya ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug oo isku dhinaca iyo xoogaga ahlu sunnaa. Waxayna ciddii badisa dagaalka ay usii diyaar garoobaysaa inay dagaalo kale la galaan dagaalamayaasha al-shabaab. Dadka ku sugan gurceel ayaa warbaahinta u sheegay in labada dhinac ay weli kala joogaan goobihii ay ku dagaalameen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada ciidan. Qaybahan dagaalada ku lugta leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay kala helay gurmadyo kala duwan, waxaana jirta xaalad cakran oo weli ka taagan degmada gurceel ee gobolka Galgaduud. Saacadihii lasoo dhaafay, warar soo baxaya ayaa sheegay in Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu shalay dalbada xabad joojin, balse waxaa warkaasi beeniyey wasiirka warfaafinta galmudug Axmed Sharif Falaqle. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dagaalka lagu qabtay mid ka mid a wiilasha u dhalay Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan, balse taasi wax xaqiijinaya weli lama hayo.